wasiirada wasaaradaha deegaanka tamarta iyo macdanta ayaa kormeer ku soo maray goobo kale geedisan oo lagu rakibay gaasta dabiiciga ah ee loo yaqaan biogas taas oo ay sahamisay jaamacadda magaalada Burco isla markaana lagaga reysan karo adeegsiga dhuxusha ayna inoo badbaadayaan dhirta la xalufiyay waxaana ay wasiiradani sheegeen in biogas oo ah gaas dabiici ah laga dhalinayo hadhaaga cuntooyinka ama saalada xoolaha ay tahay mid muhiim ah waana qorshayaasha ay wasaaradda deegaanku raadinayso wixii lagu bedeli lahaa dhuxusha la mamnuucay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare ayaa tilmaantay muhiimadda ay biogas u leedahay bulshada waxaana ay uga mahadnaqday jaamacadda Burco ay ku tilmaantay mid mudan ku dayasho maanta halkan meel kalena waan soo aragnay waa meeshii labadan nimi waxaan anigu hadeertay leh haddaynu tan helo waxa ka dhici doonta gadbad baa layga xaday saala ah ayaa dhici doonta gadbad saala oo aan meel dhigtay baa layga xaday ayaa dhici doonta mar haddii saaladii iyo biyaha soo keliyay tahay ama qashinka gurigaaga maalintii ka soo baxay ah kaabishka yar iyo basasha yar diirka iyo caleenta iyo wax kasta aad ku guri kartid waa halkaa ku khamiirinaysa gaaska uu noqonayso maalinta waxa dhici doonta Soomaaliland oo isku haysata qashinkayga buu qaatay iyo gadba saaraha layga xaday marka insha Allah bismillaahi alkariim weynoo hirgelaysa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in laga faa'iideysto biogas-tan laga guuro dhirtan aynu goynayno aynu dhulaynayno ee oo looga guuro waxyaabo kale oo tamar laga dhalin karo oo wax lagu shidan karo waxa kamid ah ee laboratory-gan system-kan uu rakibay loo imaatay jaamacadda Muxaaj Burco anigoo mahadnaq qareeygan siinaya ay u rakibeen Dr. Muuse oo halka muxuu ahaay gudoomiyaha jaamacadda Burco inala joogo research iskeed ayagu ay la timi ay system-kan ku yimi oo ay markaa jaamacadaha kale laftooda ay matal ka qaadan karaan iyo magaalooyinka kale ay matal ka qaadan karaan inaynu halkii ay magaalada dhir gooyin lahayn digada la daadinayo inaynu ururno insha Allah oo halka magaalada miyiga ay nooga soo galayaan muxuu aha gawaadhi xaba sida in dhuxur sida in insha Allah ay nooga timaado muxuu hayay dhir muxuu baahla sida risaala sida oo magaalada aanu ka dhalin karo ee muxuu aha tamar geesta kale waxa uu wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta ugu baaqay bulshada Soomaaliland inay ka faa'iideystaan korontada laga dhaliyo cadceedda iyo dabaysha sida Dr. Muusa oo ka faa'iideystay qorshayaashan oo dhan inaanu kelmad ka niraahno waxyaabaha kamid ah Dr. Muuse uu sameystay ee gurigan farmka moogta beerta ku sameystay waxa weeye inuu tamarta dabiiciga ah ee cusboonaata ka faa'iideysto taas oo ka faa'iideysanayo labada cad ee moogtay tamarade dabiiciga ah ilaa ina siiyay ay kamid tahay midii dabaysha waxa aragtaan Dr. Muuse waxa u rakiban wind turbine ee bahasha marwaxada yare dabaysha waxa weeye waa half 1 scale watt powerkeedu oo ilaa 600 oo watt weeye taa wuxuu kaloo ku daray daktarku dhowr panel solar panel oo halka iyaguna sudan oo iyagu maxaa aha muxuu aha bladeedan ka dhaliya tamarta ah muxuu hayaa cadceedda ka dhaliya waxa daboola tamarta uu u baahan yahay ee guriga iyo farmka u baahan yahay ee marwaxada ee qorax dabaysha ku shaqeynaysa iyo hadee bayd maayo afarta baanale u suudan halkan ee ku shaqeynaysa cadeeda ku shaqeynaysa mar labaad daktarku waxaynu u aragnaa inuu matal fiican u muujin karo umada reer Soomaaliland agaasimaha tamarta ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Saleeban Jaamac ayaa faahfaahiyay in wasaaradda ay ka go'an tahay sidii ay bulshada ugu dhiirigelin lahaayeen ka faa'iideysiga adeegyadan waxa waxaynu ku noolayn ama xoolaha ku noolaadeen ama wax kale ku noolaadeen wasaaraddu waa tii sahamisay oo tamaro badan baynu leenahay laakiinse waxaanu ka soo qaadanay laba aan iyaga kharashna kaga baxaynin oo ah tadabaysha in laga faa'iideysto iyo tii cadceedda oo ogtiin maanta in gobolada oo dhan ay ka socoto sidii looga faa'iideysan lahaa marka waxaan si wanaaga in Dr. Muuse uu noqday tusaale aad iyo aad ay Soomaaliland gudoomiyaha jaamacadda Burco Saleeban Dir Cabdi iyo dhakhaatiirta xanaanada xoolaha oo iska kaashaday rakibidda ama baarista biogas-tan ayaa sharaxay habka loo isticmaalayo waa kaloo aynu mahadnaqayna dhammaanteenba Dr. Muuse Dr. Muuse waxa weeye waa our first customer waa customer-kayagii ugu horeeyay sida wasiiradii sheegeen waxa maxaa la yiraahdaa lagu bedelayo dhuxusha waxa kamida iminka idii sharaxayeen bahashan loo yaqaano biogas-ta biogas-tu waa maxaa la yiraahdaa haraaga cuntada ka soo hara ama wixii noolaha ka soo hara oo system-kan loo sameeyey oo halkii dhuxusha aan geliyay
تار وحي سورة جليان كفاية دي سيشانسكي شامعة دبرعو صبحا هوري لخلايا عيا قراءة عهروتها عيا الوحان دونيا برهورتها ان قاسكو قاد ان ايقاد دبوشا الحمد لله امغا وحي مرايسها ان اللبا وقتي دبوشو قراءة دي ان كدك دكسانيني ايا قذي دي با وما انتوا الوكري قذي دي عبساق فاري عبدالله اي تي في قرأة سومالي برعو